تيم كازو ادي ادبا الاسلامنا ميرو با جوكتان بقول افري تومنكا قرانكا عدد ديسان كسلاني رواي دي سلامي فرينتا ايدا وحاي فرينتا وحاي جارسيسان لان يرادا تيمكا اي قروا هو اي نيروبي سكو عوارساني سؤال دي ويدي لان يرادا هوي عبدالقادر بوس بكاسوغا وصاحبك يا دانس قبل نوغا ون قروا هو اما قالك عيام بوصي ميال وان طبعا انت قلت كوبو بوغي مفلين ما شاكت مسخني يا شاكت فلين ما شاكت قلني ما شاكت نصبت ما شاكت دا وديال سو دواد ملك سدونيده كجوكتان ديتاي ماركي كو ريسي او جنرال كا سو بوقتو هان كا عصنايا جنرال كا ان سبسكرايب يسارتو سيدو كلام موقال كان لايك اسارتو جنرال كا سبسكرايب يسارتو هان هليا صاحبه وناكسن سيداديو كلام هذا موقال لايك سارتنا ملفوك يوغار ياهو أنكو ما سنتهي داو شلال موقال كان ينسو دايا مادر كيسان نين إن كعصو ماهان نين هادا إنشيغان ماهان وانين ليراهو كابتن أيوب كابتن أيوب واحقو كاه اللايو يوحقو ليهي يومدو الله اللايو واحقنا وادر كيسان بريهان بو واحقا سعوتي مغالدا نيروبي لان يرا إسقا قبصان يسو آما سيقا بيليسان وصول لينيسو آما نين ay ku sheegeen inuu dambi galay oo siidku ayay dhahan ay garaaceen kadibna falcalin badan ayaa ka dhalatay oo baraha bulshada saadarkiisembo horta waxaan ognahay Soomaali maanta waxa meesha dhigay ama dhibaatooyin u geystay ama maanta meel kasta ay qaxooti ku tahay waxa waaye ana rehebel ah iyo ana kala dheereysan dhibaatada maanta Soomaali meesha dhigtay iyo waxa ay adduunka marti ugu tahay sawal meel kasto caalamka aad tagto waxa ka taagan ama waxa joogo qaxooti Soomaali ah ama daruufaysan ama meeshas ku dandareysan idinkaba waad ogtiin hadda inaad idin sheego qaxootida Soomaalida meesha ay isay yihiin iyo xaaladooda wax muhiim ah ma soo kordhinayso waxaasna waxa keena waxay tahay dhibaatada iyo qabyaaladda oon marna laga bixinin oo dadkii isugu faanayaan ana kaalan dheereysan iyo ana rehebele iyo ana meesha ku ugu badan saadarkiisambo kabtan ayuub waxyaalo badan ayuu ka hadlay asagoo markaas baaq u jeediyey lana hadlay labada dhalinyaro ama tiimam beelaha ay kasoo kala jeedaan iyo inaan dhibaato la isu geysanin asagoo mahmah ama tusaale ku soo qaatay nin saaxiibkiisa oo liiraho Abdulqadir Boska kolley kabtan ayuub waxaan filaa in uu way arag badan yahay oo maanta dadka baraha bulshada isku haysta adbu waan jiray dadka baraha bulshada oo horan ayuu ku jiray ka qeylin jiray laakiin uu soo ogaaday wax kasta uu soo ogaaday maxaa yeelay in badan ayuu baraha bulshada ku soo jiray Soomaaliyana waxyaalo badan ayuu u soo joogay ha noqoto digaal la sokay ha noqoto mid oo dadka lagu dilo ha noqoto kabtan ayuu marka way arag way waxa uu ka hadlay ama maanta soo hadlayna waa run haddaad maalin kasta qabiil isu ceyrsado ama meel isu ceyrsado ama ana kaalan dheereysan meel isu ceyrsado dad kale masaakiin ah oo waxba geysanin ayay dhibaato kale soo gaari kartaa kabtan ayuu marka labada beelood oo dadkaas kasoo jeedaan baaq ayuu u diray kabtan ayuu asaga uu ogyahay qabiil wax dhibka u leeyahay iyo dheefta u leeyahay uu ogyahay saan idin sheegayo hadda nin taariikhdiisa ayna kaga sheekayo kabtan ayuu oo aan hadda idin soo koobi karo ma idinkana waad ogtihiin anna waan ogahay hadda maadaama uu ku sugan magaalada garow uu ku sugan yahay ama Puntland uu ku sugan yahay dhalinyaradaas ayuu baaq adag u soo diray kabtan ayuu marka asagii daari cala soo ayaa in badan baraha bulshada ku digaali jiray dhibaato badanna ay qabyaalada dhex heshiisay uu ogyahay wax laga dhaxli karo marka aniga anoo dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin baaq aan u dirayo waxaan idinka codsanayaa in dhibaatada ama israasishada ama ana kaalan dheereysan iyo ana rehebel ah in layska dhaafo oo gacma wadajir ay wax ku gooyaan Soomaalida gacma ay isqabsato maadaama ummadda aad la nooshahay ama waddanka aad joogtad marka Soomaaliya kasoo tagto ama waddan kale aad tagto cid ku dhahayso ilaahay oontay maleh kan rehebel waaye Soomaalida ayuu la dheereysan yahay cid ku dhahayso malahan marka waxaa lagaa baahan yahay maadaama dad ummada kale ino taqaano Soomaali inay Soomaali u tahay adiga umba dhaxdaad isqabyaaladay oo reehibel ahay ana kaalaan isdhaho laakiin markii aad waddan kasta aad tagto
Soomaali waa Soomaali aniga marka waxaan baaq ku soo diraya aan meeshan baaq ugu jeedinaya walaalahay oo istigaalsan ama baraha bulshada ku ciirsanayo ama tiimo ku kala baxayna u diraya inaad waxas iska deysiin oo gacmaha isqabsatiin dadka Soomaali waa walaalo ama hawiyo hoow ama daarood hoow ama digili meelfla hoow ama waxaad rabtaba hoow dadka Soomaaliyeed meelna ma kala tagaan hadday maanta istigaalaan berri waa walaal marka waxaan leeyahay baraha bulshada dhibaatada dadka loogu wado ma fiicno wixii dhacayna ciddii wax gaartay ilaahay u boogdhayo ciddii kale wax gaarina waxaan leeyahay war waxaas ma fiicne aan iska dhaafno bataatanbo aniga gebi ahaanba taas ayaan soo jeedin lahaa ummadaha kaleba wax qabiil isu haysto ama qabiil istigaal arki maysid hadda waxa ugu daran dhibaatada ay ka taagan tahay waxaa waaye meesha la yiraahdo tiktoka tiktok waxaad arkaysaa habeen kasta dad ayaa live soo furanayo ama habeen kasta meeshaas mic qaadanaya waxa ugu daran oo tiktoka soomaalida ay ka dhaxashay ama maanta la dhihi karo soomaaliya waxay ka dhaxashay dhibaatadaasna waa tiktoka kuwo badan ayaa intay soo qabsadaan meeshaas ayaa caawa dhan waxaad arkaysaa ayadoo looga doodaya qabiil qabiilkana ma fiicno waa asaga meeshana dhigay anaga hadda dhalinyar haddaan nahay 30 jir haddaad tahay ama 28 nala jir ama 30 sano dheh ilaa waqtigaas wixii aad soo baran weys maanta ma fahmaysid 30 sano ayaa dowlad la-aan iyo dhibaato iyo burbur iyo qax kusoo jirta hadda waxaa la rabay marka in laga aqliyeysto maadaama ruuxa weyn oo garaadka leh haddii uu weynaad aqli u kordho qabyaaladdii maanta meeshan midu arkaysa 30 sano ayaan kusoo jirnay waxba waa la kala qaadi waayo lama laandheerow ama langaab ahow qabiila qabiila ku duulay oo laandheernimo ugu faanay waxba way ka qaadi waayeen kuwa yara kuwa kale kudu waxba way ka qaadi waayeen maalin kasta marka jugjug meeshaada joog ayaa lagu jiraa soomaali marka qabyaalad hadday wax tarayso ama ay wax usoo kordhinayso way ka soo dheregtay waxa ay leedahay iyo wax lasugu faano iyo anaa ree hebel iyo anaa wax lasugu faano maahan si kasto ee ahtaba aniga marka muuqaalkan waxaan usoo jaadinayaa ama aan uga hadlayaa dadka dhalinyarta lagu eedeeyay inay dadka dhintay aflagaadeen ayaa dadka dhintay aflagaadeen laga dhaafo dadka dhintay aflagaadeen ma fiicno sidoo kale dadka kaloo beegsana ayagana waxaa leeyahay dad walaalaad tihiin meelna ma kala jirtaan xaaladda hala dejiyo walaalnimada iyo wax kasta soomaalinimada ayaa ka weyn qabiilkan iyo qabyaaladan dhibaatadan ugu haysan ilaahay waxaan ka baryaa inuu na dhaafiyo oo meel noo dhaafiyo qabiil iyo qabyaaladdu wax tarayo dad badan ayaa xuquuqan leh wax u tarayn malahan qabyaalada waa qurun waxba kuma tarayso aakhiri adduun meel ku hor mala hadda markaad dhimato oo caaw qabri lagu geliyo laandheernimada aad ku faanaysid aad ku faanaysay ama ummadda aad lahayd anaa inka laandheeraysan ma helaysid qabri ayaa lagu dhigayaa qabrigana adi iyo ilaahay iyo wixii aad soo shaqaysatay unbaa ku hor yaal laakiin cid maanta ama ilaahay kaaga ergeynayso ama ku dhahayso ninkan qabiil laandheera ayuu ka dhashay ama saanuu yahay cid ku dhahayso mala marka aniga si kastoo hata waxaan leeyahay war soomaaliyey qabyaalad aan ka fogaano horumar aan u jeesan annaga soomaalitan annaga wata shuush iyo dhibaato nagu furan tahay dalkeeni uu burbursan yahay haddana dowlada naga awood badan ay soo sheeganayaan intaad marka adiga isku mashquuli lahayd inaad ummadda soomaaliyeed isku dir ama dhibaataan dhex dhigno aniga waxaan codsanayaa waxaadan laga gudbo oo midnimo loo jeesto oo farto kali foolmi dhaqaale dalka aan wada difaacno intaas ayaan soo jeedinayaa muuqaalka sii sheer gareeya asxaabtiinana la wadaaga.